kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya halkani waa telefishinka universal studio magaalada muqdisho waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka warkana waxaa si toos ah idinkugu soo jeedin doona anigoo ah maxamed cabdinaasir ayaan le maamulka galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxyo maanta ka dhacay magaalada dhuusamareebe ee xarunta maamulkaasi galmudug madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay dugsi tababar uga socda ciidamo ka tirsan kuwa maamulka hirshabeelle madaxweynaha somaliland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada hargeysa loogu sameeyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmi uu ku geeriyooday dalka ingiriiska wararka soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaad ku daawan doontaan duufaan oo ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay dalalka indiya iyo nebaal u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goor dhow insha allah mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownay qodobka ugu horreeya warkeenna maamulka galmudug ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qaraxyo maanta ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug maamulka galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii saakay ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug warbaahinta oo soo xiganaysay dadka deegaanka ayaa tabisay in qaraxaasi uu ahaa ismiidaamin uu sameeyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaasi oo gudaha u galay maqaaxi ay dad badani fadhiyeen qoraal uu soo saaray maamulka galmudug ayuu ku sheegay in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo kol hore lagu sii aasay maqaaxida ninka ku dhintay qaraxaasi ayay ku sheegeen maamulka inuusan ahayn ninkii isqarxiyey hase ahaatee maamulka ayaa sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada galmudug oo lagu magacaabi jiray maxamed cabdi waxaa jira qarax labaad oo laga maqlay magaalada dhuusamareeb barqanimadii maanta hase ahaatee galmudug ayaa sheegtay in qaraxaasi uu ahaa miina ay qarxiyeen ciidamada galmudug kadib markii ay soo saareen goob wada dhinaceeda islamarkaana ay ku soo wargeliyeen dadka deegaanka qaraxa ka dhacay magaalada dhuusamareeb ayaa waxa uu noqonaya tan iyo markii si rasmiya ciidamada ahlu sunna loogu wareejiyey inay ka mid noqdaan kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay dugsiga tababarka ciidamada booliiska hirshabeelle wariyaheenna halkaasi nooga soo warrama waa cali nuure ayaa warbixintan inoo soo diray kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ku tegay dugsiga tababarka ciidamada booliiska ayaa ahaa mid ugu kuurgalayay qaabka uu socda tababarka difcadii labaad ee ciidamada booliiska hirshabeelle oo ku dhowaad konton cisho uu tababarku u socdo madaxweyne ku-xigeenka waxaa kormeerka ku weelinayay qaar ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyo maamulka gobolka shabeellaha dhexe waxa uu ugu horeyn warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka hirshabeelle geele isxaaq warsame iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle marwe canab axmed ciise wuu ku faraxsanya mar walba soo kormeera inuu jecel yahay maalin walba uu yidhahdaa ciidankii oo qof kasta oo ka timaada ama dadka kolwadeenada ama saraakiisha ciidanka ama wasaaradda amniga maalin walba madaxweynuhu ku dardaarmaa in lala socdo noloshiina iyo tirakoobkiina haddana wax soo kormeeri doonaa meelaha seexataan iyo waxay cunaysaan sidoo u booqdo wixii wax laga bedela wa u bedelo mudan madaxweyne aad aad u mahadsan tahay waxaa maanta noo farxada inaan ka soo qayb galno ciidamadii dacfadii labaad ee ciidamka booliska dowlad goboleedka hirshabeelle oo si qurux badan oo maanta aan farxadan caadi ahayn ay ku dheehan tahay inaan kaga soo qayb galno ayagoo tababarkoodii u socdo aanan dareemayno waxa ay muxuuahay ku kordhin karaan dowlad goboleedka hirshabeelle dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle cabdi xuseen geedi ayaa sheegay ciidamada booliiska inay yihiin oo adeegaha shacabka booliis wuxuu xil saaran yahay waa sharci ilaaliyaha waa shacab ilaaliyaha waa muxuu ahaa garsooraha waa bulshada wanaageeda ayuu ka shaqeeyaa waxaasoo dhan buu u xil saaran yahay booliiska madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlow xuseen ayaa ciidamada kula dardaarmay in si wanaagsan ay u qaataan tababarka bada salaam aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno muddada koobana aad joogteen iyo meesha hadda aad ka maraysiin tababarkii aadaan ugu faraxsannahay waxaa noo muuqday inaad meel wanaagsan hadda aad joogtiin waa u mahad celinaynaa macallimiintii iyo saraakiisha dugsiga siday ugu dadaaleen ciidamadan waxaan leenahay
ilaa idinka abaalmariyo. Waana dadaasheena leena waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ujeedadeynu waxay ahayd bal inaan aragno meesha tababarku joogo. Aad aan ugu farxnay. Waxaa laydinka rabaa sabar iyo dulqaada laydinka rabaa. Askarigu marka uu dhibo uu gelayo culays badan uu la kulmaa, laakiin waxaa la rabaa inuu dulqaad badan aad samaysiin. Waxaan idin rajaynaynaa guul. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo magaaladaasi loogu sameeyay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmi uu ku geeriyooday dhowaantan dalka Ingiriiska, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, madaxda asxaabta kala duwan, haldoorka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay. Marxuum Axmed Yuusuf Siciid, oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka YASNM, isla markaana ka mid ahaa hadda golaha dhexe xisbiga talada Soomaaliland, hayay kulmiye kaasi oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, isla markaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. ugu horeynba waxaa halkaasi eheladii asxaabta iyo weliba reer Soomaalilandba tacsi u diray madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba haldoorkii xubnihii golaha wasiirada ahaa iyo madaxdii asxaabtii ka soo qayb galay aaskaasi qaranay loo sameeyey marxuuma Axmed Yuusuf Siciid. Inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Yuusuf Siciid Faarax. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimaa ka horreeyana Allah u naxariisto. Qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaalida ilaahay samireeya baan ka siiyo. oday weyno dadkii mutacallimiinta ugu horreeyay buu ahaa. raggiisku tireeliska kalaaskii ugu horreeyay buu ka mid ahaa. 7-10 kiina wuxuu tagay Kenya Institute-ku ka soo bartay engineering. 12-10 kiina wuxuu tagay Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering. warshaddii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maaray ka soo noqday. markuu u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta Xamar markii la joogay. 6-7-10 kiina wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay u ahaa Afweyne. muddu halkaana ka dhahay shirkad qandaraas ku ahaa oo dhismaha ah iyo mucii jidda iyo meelaha. kabacdina wuxuu u gudbay Ingiriiska. 28-kiina raggii aasaasi SNM buu ahaa. guddidii ugu horreysay SNM-tu ka mid ahaa. inta ka dambeysay gudaha dadkii halka kun buu ahaa. magaciisa naanaystiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyay meelu joogaaba kamay taga salaadi. weysaysina Ruush, Kenya, meel walba. nin weyn oo wuxuu ahaa dadka dhan yaqaanay, dadka ifi aakhira wa shaqaystay buu ahaa. dad badanna uu ka tegay, wax badanna qaranka uu qabtay. ilaahay isaga iyo intii ka horreysa u naxariisto, inagana haynu gada waa naxariisto, samiriyay baan haynaga siiyo walfaatax. waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, caruurtiisii. waxaan leeyahay samiriyay baan Allah idinka siiyo, isagana naxariijana Allah ka waraabiyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan naxariista halkan waxaan uga dirayaa tacsi Axmed Yuusuf Siciid Faarax. hal xaas buu adduunyada kaga tegay, ku guursado ku lahaa. sugaynta dadkaasi waa 20 weeye. caruurta oo adduunyada kaga tegay waa 4 wiil iyo 2 gabdhood iyo 13 qof ay sii dhaleen. Allah u naxariisto. waxaan maartay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland baan uga dirayna maartay magaraasa tacsi liiraanyo leh. sida madaxweynuhu sheegay, Axmed wuxuu ahaa nin taqiya, nin wuxuu ahaa moogtahay aad u fiican. ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii eebba, waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsi ka waraabiyo. ilaahay ha u naxariisto. qof kastoo wanaag ka shaqeeyana sidaa iyo si lamida ayaa loo aasaya. hadduu ilaahay yidhaahdo qof waliba wuxuu shaqaystay intuu adduunyada jooga ayuu leeyahay. maanta waynu ducaynaynaa, waxaan leenahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ilaahay qabriga ha u nuugo. ilaahay waxaan uga baryaya inuu ehelkiina samiriya imaan ka siiyo, dhammaanna qaranka uu samiriya imaan ka siiyo. inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. taasaan leeyahay. waxaan ilaahay uga baryayaa ilaahay inuu mar labaad jannada maxaankudaa ku casuumo, qabriga u nuro, u waasiciyo dadkii iyo heladii iyo maxaan kuraaday warisadiisiina, inuu ilaahay samiriya imaan ka siiyo, qarankoo dhan samiriya imaan ka siiyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV. shir muddo 4 cishaa ka socday magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, kaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed. wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warramay magaalada Gaalkacyo Liibaan Cajiib Xaaji ayaa sheekadaas inoo soo diray. shirkan oo muddo 4 cishaa Gaalkacyo uga socday, odayaal, waxgarad, aqoonyahanno, siyaasiin, qurbajoog iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, midda deegaanada Galmudug, awood qeybsiga maamulka Galmudug, iyo taageerid loo muujinayo shir lagu wado in maalinta berito uu ka furmo magaalada xeebta saaran ee Hobyo.
shirka ayaa intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo waxaana ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeedkaas oo qodobada laga soo saaray ay ka mid yihiin shirka dib u heshiisiinta lagu qabto magaalada Gaalkacyo iyadoona sidoo kale warmurtiyeedka ka soo baxay lagu sheegay in awood qaybsiga maamulka Galmudug lagu saleeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaana ugu dambeyntii warmurtiyeedka laga soo saaray shirka lagu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyo arrimaha Galmudug sida uu saxaafadda u sheegay Xasan Maxamuud Heel. Shirweynaha wada tashiga muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, kan dowlad goboleedka Galmudug, shirka nabadda hobyo horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto waxaana gabagabadii shirweynaha ka soo baxay go'aanadan. Kow, midnimada iyo wadajirka beesha inay muqaddas tahay ilaalinta midnimada beesha lana xoojiyo ka wada tashiga arrimaha la xiriira xaaladda maamul dhaqan dhaqaale siyaasadeed amni iyo horumarineed ee deegaanada ay beeshu degan tahay iyo maamulada ay xubinta ka soo celinta sharafta iyo meeqaamka beesha ku leedahay Galmudug iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka. Lambar laba, shirweynuhu wuxuu adkeeyey ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan. Ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeelaynaya waxyeelayn u geysanaya. Waxay taageeraysaa si buuxdana uga qaybgalaysaa shirka nabadda hobyo ee beelaha Habargidir. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo gogoshiisu noqoto magaalada Gaalkacyo maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bishii Janaayo 2018. musharax Cabdinaasir Seraar oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dhowaantan lagu qaaday hoteel cascas ee magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seraar ayaa waxa uu sheegay weerarkaas inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo dhaliilay dadka eedeynta u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya in qaraxaasi ay soo abaabushay. Waxa uu si gaar ah u carrabaabay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo arrimahaasi aad u hadalhayay. Mascuud Cabdullaahi Aadan oo ku sugan Kismaayo ayaa inoo soo waramay. Musharax madaxweyne Cabdinaasir Seraar Maax wuxuu si kulul u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka cascasay ee lagu laayay dadka Soomaaliyeed ee ay ku jireen mas-uuliyiin magac kule dalka Soomaaliya. Ugu yaraan 32 qof ayaa lagu dilay, halka tiro ka badan intaasna uu dhaawac soo gaaray. Hoteelka Madiin oo horey loo oran jiray cascasay oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka yimaaday ayaa guud ahaanba dhulka la dhigay kadib markii laga saari waayey maleeshiyaadka weerarka ku soo qaaday. Cabdinaasir Seraar Maax oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay weerarkan in ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab islamarkaana aan la siyaasadeyn karin xilligan lagu guda jiro. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray guud ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka, wuxuuna sheegay in ay ku jireen dad mas-uuliyiin ah islamarkaana ay haboon tahay in hal meela looga soo wada jeedsado sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. oo birmageyda ah waanan garanaynay sababta loo laayay oo aad iyo aad runtii u dhibaatoobay. Falkaas waxaan leenahay marka waa fal waxshinimo ah oo fulinimo ah. Falkaas aad iyo aad baan runtii u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay falkaas iyo wixii lamid ah waxaan leenahay biidnillah inshaa allah bidinaa kariim waxaan ku qaban doonaa cidda waxaa ka shaqaynaysa
iyo cidii soo abaabushayda waxaan leenahay waan idin ognahay waana iska ikiin celin doonaa insha allahu bidinaal kariim dadka reer kismaayo iyo shacabka reer kismaayo iyo ciidanka jubbaland iyo maamulku meel bay ka soo wareejeysan doonaan haddii alla idin subxaana wa tacaala. Runtii waxaan bogaadinayaa ciidankii jubbaland ka qayb qaatay ee soo afjaray ee la dagaalamay ee laayey nimankii burcad ahaa ee dadka gumaada ee laayey iyaguna waxaan leeyahay hambalyo waxaa sii qabateen shaqo wanaagsan oo runtii aad iyo aad ugu wanaagsan waana haw aad lahaydeena waajibkiina inaa qabsataan. Marka taasuna ciidanka taasaan ka leeyahay hay-adaha amniga waxaan leeyahay shaqadii ay hayseen xagga nabadgelyada waxaan leeyahay sii labo taas intaas ayaan leeyahay. Runtii waxa weeye waa arrin uguba oo muddo fara badna muddo hore ay nagu dambeysay daraad halkan ka dhacay waxaan rajaynayaa inuu alla subxana watacala dib nagu soo celinin oo arrintaasu ay tahay runtii arrin aan ka hortegi doono. Cid kasta oo ama lagu sheega hadda maaragtay ama mucaarada ah ama muxaafad ah waxa bartamaha inoo ah xadka cagaaran inoo ah waa amniga magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waa lama taabtaan weeye. Annagu uma dulqaadan doono amniga in la khalkhal geliyo oo lagu ciyaaro oo runtii la waxeeyo, waa ka xunnahay mana yeelayna. Waxaa kaloo miidiyaha iyo social media baryahana ku arkayay ama shalay ilaa daraad in runtii ayadoo dhibkaa dhacay oo musiibada intaa leegay dhacay dad soo dhaleen ku dhacday, haddana in laysku eedaynayo oo dadka qaarkood ay leeyihiin dowladda federaalka ayaa soo adeegsatay oo ka dambeysay dhibkan, kuwa qaarkoodna ay leeyihiin maamulka Jubbaland baa ayaa ka dambeeyey. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waxayna dhibaato ku tahay dadkii dhib ku dhacay ee dhibanayaashaha ee lagu dul dagaalamay dhib ku dhacay runtii dhibaato ku tahay. Waxay kaloo farxad u tahay argagixisada iyo u tahay runtii maamulka Jubbaland kama dameynin qaraxan iyo dhibkan, dowladda Soomaaliyana kamayn dameynin. Cidda ka dambeysana waa la yaqaanaa, cidda iyadu sheegatay ee raadkeeda meesha uu yaallo ama dareysa qabaan ciidama Soomaaliya leeyihiin ama runtii calaamado kala wataane waa la yaqaanaa. Xalee marka meesha ay jirto iyo dhibku meesha uu jiro inaan aadno. Suud Cabdullaahi, Aadan TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Qanyara Afraax oo dhawaantan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dalka UK. Kulankaasina waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waa kuwan dadkaas oo ka tacsiyeenaya. Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska ay kulan baroordiiq iyo duco allabari ah ugu qabteen waddankan Ingiriiska. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga aad ina hurteen meelaha dhaadheer aad ka imaateen, dadka ka yimid Bristol, Manchester iyo meelaha kale iyo guud ahaan dalka UK. Waa u mahadcelinayaa, Ilaahay ajri iyo xasanaad Allah idin siiyo. Waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha kale ee reer London oo runtii xafladan waqtigooda u soo huray inay ka soo qayb galaan kulankan ducada ah ee aan Maxamed Qanyare aan ugu duceynayno insha allahu tacaala. Waxaana idinka rajaynayaa inaad adinkana sidoo kale aad u duceysaan. Wuxuu ahay isla weyni oo ku faana Soomaalinimada oo qarankiisa muxuu ahay ee ku faana oo aan dalalka oo aan caada qaata ahayn oon dalalka deriska u dhaageen iyo kuwa kaleetoodba oo muxuu ahay Soomaalidu inay deeqdo intaas jecel u ahaa. Laakiin waxaan rajaynayaa biidni ilaahi alkariim qalbiga subxaanahu watacaala inuu isku furo la iscafiyo. Walaalkeen ma cafisan, walaalkeen Qanyar ma cafisan, ilaa jannada firdowsa ka waraabay idinkan ma iscafisan, ilaah anagana aan cafiyo, anagana ilaahay maar siyaaradan soo siyaarna walaalkay aan rabna inaan u tacsiyeenana iyo ehelka xamar jiya si loo dugo arkta qasi qarnaa loo duugay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, khaasatan ee walaalkayna Maxamed Qanyare Afraax, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Nin ragoo ahaa anugu waa aqiinay, maqligu ma aha, nin ragoo ahaa oo wadani ah. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan macnaha u baroordiiqno, inaan u tacsiyadayno halyeey qaran ah oo naga geeriyooday kuna geeriyooday magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, mudane Maxamed Qanyare Afraax. Caawa waxaan halkan isugu imaanay kulan duco oo loo sameynayo halyeey qaran, aabba Soomaaliyeed, wadani Soomaaliyeed, halgamaa qaran, adeer
محمد قنيرة أفرح أو أن لين نهاي كسوق قبل كي ولا ليه كلن كان كسوق قبل أي أو أقولي مي سومالي نمو أنا تعسي وقد رأي أهل كاس يو عرورتي سيودن أهل كي يو قرابة مركان إن لله وإن راجعون أيان لا يهاي الله أن حريص قرب قبر جيس الله أن نور شو نحريص تجنا الله كورابيو قبر جيس أنا الله واسعيو كتاب كيس أنا ملكت الله كسيو محمد أفرح قنيرة حريصتو كتاب كيس ميديك تالله كسيو ان اهل كي اي امدي او كبحي اي سوماليات اي قويس كي سيهو سنة اي دمان امد سوماليات نسمر جميل الله كسيو انا لله و انا اليه الراجعون عاو هل كان هذا الكمجر الهي نحريست جنها كورابيو ولالكن محمد غير افرح تحسيدي سيان عاو هل كان لندن وجوغنا دادك شرفت بدن مرتدة عاو كسو قيب قلي إذن كان آدي آد أياد مهد سنتهين إلهي غير كان نوض وافجيو انت دي مطودن الله ونحرستو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد غير وحوق هاي نين توليدو هاي نين وحوق هاي صومالي أنفعي نين وحوق هاي نفتي سأنفعي نين دادكي سأنفعو هاي محمد صومالي المد محمد غير الله ونحرستو محمد غير وحوكت هاي أوبط هلا أسرة أنت بقى رحمك وحقها من كل شيء قري حرية دون إسرائيل أبتكيس وحقها محمد فارح هلولي فرماجو إسمان جدي رجل بدنه اللي قالوا هالجماعة أركه وحوا الحمد لله شكرا وحنقت جوالال غالية عليه كل توالك وها نحن لا كتاب كيس قعدت بديك الله كسيه هذانا أنت عنك ورقة بو wuxuu ahaay nin nabadeed wuxuu ahaay nin ka soo shaqeeyay dib u heshiisinta nin ka soo shaqeeyay dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya oo dhan ay maanta to host joogto laakiin markii loo baahdana wuxuu ahaa nin hal adag oo go'aanka uu gaarayo cad yahay walaalkeena maxamed qanyar afrax ilaahay hawna xariisto إلهينا هو دنبي دافو إلهينا عفيو إلهينا جنيد فردو زكرويس الله كدقو مسؤولين تحزبيقة أعيدة قبلك أوضل أيام مدحوينها سومالي لان مصبيحي عبدو وقباقي قبشادة دور شوينك قولها الديقانك حسين عاتي يشامعي واربحين تنكسو الدري مقالة بورم مسؤولين تحزبيقة معارض كأعيدة قبلك أوضل أيا كران والباهينين مانتاي كوقبتين مقالة بورم يا حروتة قبلك أوضل وحيسي رسمية وطاقيرين ورقد أي حزبيقة معارض كأعيد ودرين مدحويناها جمهورية الصومالي لان موسى بيحي عبدي تاسويك قد البنايان إنو سيدك دقا وقبتو دور شوينك قلاه وكيلة دا إيا قلاه ديغان كي مددافاي هدبا مسؤولين تحزبيقة معارض كأعيدة قبلك أوضل كران والباهينيات كالي كوهيري ujeedada kulankani ay saakay isugu yimaadeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday gobolka Awdal Cabdirashiid Maxamuud Isaaq waxaanu halkaas ka sheegay ahada joogno xarunta gobolka Awdal ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka waxaan halkan maanta baaq uga direyna madaxweynaha qaranka waxaanan ayideyna baaqii xisbiga ka soo baxay ee ah doorashooyinka deegaanada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka oo waqtigoodii muddo dhaaf noqday inaan ka qayb galo golaha wakiilada waxaan ay dadka sugeeyay kuraasta muddo dhaafka lagu fadhiyay waxaan aad iyo aad jecelahay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tigeliyo dhawaaqda xisbiyada qaranka geestooda iyaguna halkaas waxa ka hadlay dhaqameedka xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Awdal iyo waliba masuuliyiinta iyagu u taagan inay u tartamaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka Soomaaliland ee ka tartami doona xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Awdal waxaan halkaas ka sheegeen waxaan nahay annagu ku taageerayaashii xisbiga u cid odayaal dhaqameedkii baan nahay waxaan doonaynaa waxa xisbigu rabo ayaan annagu la rabnaa waxaan ku taageereynaa in doorashada ta deegaanka iyo ta wakiilada iyo ta guurtadaba waxa weeyaan madaxweynaha waxaan leenahay waxaan wax loo dul qaadan karaa maaha
waa waxa magaraysaa dimuqraadiyada ummadii sidii loo socon lahaa ay ku baabaaysa weeye hadii loo oran waayo magaraysaa ku soo xidhmaysa xisaabeen iyo maweeladeen dimuqraadiyadeedni marka waxa weeye go'aan qaadaan ku leenahay muuse biixi go'aanka magaraysaa qaada maanta halkan waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada degdeg ugu dhawaaqo dadkii sugayaanahay kuraasida insha allah dila waxaan waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaala haddii sharciga waddanka u yaala la ixtiraami waayo waa hayaacdu noqonayaa waddanku waxaan u leenahay madaxweynaha muuse biixi cabdi kursigaaga wax xalaala maanta jiro madaxweyne doorasho xor iyo xalaala qabo in waqtigiisii dhammaaday siduu maanta dad ummad ugu taliyaa u maamulaa waa adag tahay marka waxaan ka doonaynaa muuse biixi inuu si degdega sidaa loo sheegay isaguna ugu dhammaystiraa madaxweynaha soomaaliland inuu ka dabateg noo sameeyo aanan kuraastan aan suganan isaga ugu dhaqsiyaha badan oo go'aan degdega ka qaato annagu waxaanu nahay dadka sugaya maanta inaanu bedelno qolooyinka fadhiidka ee meesha ku dhegan ee baarlamanka doorashooyinka annagu rajaanu ka leenahay marka waqtigeedu way dhaaftay waxaan jecel lahay inaad nooga kaxayso aad doorashada waqtigeedii qabato xuseen ateye jaamaca xuseen gaafne ugu dambeyntiina dad ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay wadamada Nepal iyo India. Ugu yaraan 43 ruux ayaa ku dhimatay kadib daadad xoogan ay ku dhufteen dalalka Nepal iyo koonfurta bari ee dalka India sida ay sheegeen booliska. Daadadkan oo xoogana iyo wadooyinka qaar oo go'ay awgii waxaa la soo warinayaa in ilaa iyo 24 ruux la leeyahay. In ka badan 1 million oo ruux ayaa guryahooda iskaga barakacay kadib markii ay saameeyeen daadadkaasi. Roobku aad u xoogganaa ayaa la filayaa inuu sii socdo maalmaha soo socda. Booliska ayaa sheegaya in dhinaca Nepal laga soo badbaadiyay dad gaaraya ilaa 1,100 ruux iyadoona daadadku ay sidoo kale saameeyeen guryo gaaraya 10,385 guri. Wararka ayaa sheegay in qoys ka kooban 3 ruux ay dhinteen kadib markii uu ku soo dumay guri ay deganaayeen. Wadamada ku yaala koonfurta qaarada Aasiya ayaa sanad walba waxaa ka da'a roob xoogan inta u dhaxaysa bilaha June iyo sidoo kale September. Guud ahaan daawadayaal waxaan taasi ku soo gabagabeynaynaa warkii caalamka aad kala socoteen Universal TV studio-ha magaalada Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiinayaa anigu ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh inta aynu ku kulmi doono warkan xiga sidaas iyo nabadgalka dhammaantiin.